مدن وزير حرون تاني وحرون قل مدوك لربا قل مدوك ودن إلا قوديو دير تيدا وجيدة الله أساسي وحاوي رير قل مدوك ودن هل كان دير تيدا إلا قسيو ما أنت وحي كدن بيانا أنا بحث بداية ديان كوها الله هيا أذين كان نكون ريجينا أدوك وزير كيا وزارة دا هذا وزير كأوت هاي أي حرون تان مسؤولية أسكاله أنجو وحنا كنا هواردية يوحي حول النوغة بهتان قبلنا يوحي تورع النوغة بهتين وحنا رجينا إن سلاس أنجور يشينا إن برشل وقف إيديان وحنا وزير كعصنا إن ما أنت جيدة هقل مدق إن سمي سلا دي لهيد حلقي يا بصمار إن رقعة تو dirti Soomaaliya cadaw ba laga celin la yahay oo baabasha dunida dirta waa la beerta waliba inta la baaro ayaa kuwa nuxur kale ba laga beerta ka nuxur kale waa la iska jira kuwa nuxur kale oo daawada ah oo nafaqada leh ayaa dunida la beera laakiin dalkayagu burburkii ka bacdi policy ama siyaasad shaqaysa ma jirto oo dirta lagu xanaaneeyo ma ay jirto waxaan ka rajaynaynaa in aad galmudug ay hormud u noqoto maanta maadaama xaruntii ugu horeysay dhirta lagu badbaadinayo aan maarta halkaan aad ka xarig jiraysid sidaa dirteed marka waxaan bulshada ugu baaqayaa galmudug guud ahaan gaar ahaan kuwa reer hobyo deegaanada hoos yimaada ilaahay nimcada siiyey fursadaha badan leh in laga faa'iidaysto waxaan leeyahay intaas waa ku mahadsan intii soo qabqab safarada waxaan wasiirka la dardaarmaya oo ka codsanaya maadaama wasaaraddii ugu muhiimsan wasaaradaha ee beeraha iyo dirteed daaqa aad joogtid deegaankan wuxuu u baahan yahay kahortag dhinaca xaalufka ah waa meel u baahan dhirayn waa meel u baahan hadii la ay ku rinayaan saareel in loo sameeyo waxaan ka codsanaynaa adiga iyo wasaaradda deegaanka iyo bini'aada inaad ka shaqaysaan labada wasaarada ugu muhiimsan iyo tan xaaladda xoolahaba waxaan leeyahay wasaaradaha muhiimka ah ee deegaanka loo baahan waay intaas kadib waxaa sharaf ii noo maanta inaan goobjoog ka nahay oo aan daahfurayno mashruucan ballaaran ee ay diyaariyeen baaxda badbaadada deegaan ee ah mashruuc lagu horumarinayo lagu dhiraynayo deegaanada galmudug dhammaantoodba waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaha reer galmudug iyo kuwa soomaaliyeedba ee ku nool dalalka sweden holland iyo ingiriiska iyo meelaha kale jooganba waxaan leeyahay dhammaan reer galmudug meel kastood joogtaan galmudug waxaa ka jira wacyi isbeddel ah wacyi horumarneed oo loo soo jeestay beerihii shalay haddii la dhihi jiray galmudug beero ma laha maanta galmudug waxay leedahay beero lagu faani karo maanta waxaan taagannahay mashruuc lagu daahfurayo dhireen in ka badan 20,000 oo geed oo isugu jirta noocyo badan oo maanta qaybta horteena taalla iyo qaybta bacaha ku diyaarsan ee aad arki doontaan waa 20,000 oo geed ama in ka badan waxaana loogu talagalay in lagu dhireeyo deegaanada galmudug waxaana rajaynaynaa in ay dhirtaasi ka badan doonto in ka badan milyan ama wax lamida because qof kasta oo galmudug ku nool haddii uu geed beero waxay noqonaysaa galmudug cagaaran galmudug dhiraysan qofka geed markuu beero maaha keliya inuu geed beeray ee waxa uu ka shaqeeyey caafimaadka bulshada waxa uu badbaadiyey bay'ada ama deegaankii waxa uu wax u qabtay xoolihii iyo dhammaan daaqiyo kale marka sidaa aawadeed waxaan leenahay qof kasta ha isku dayo inuu ugu yaraan guryihiisa geedo ku beero midda labaad qofkii uusan sugin qudaar laga keenay waddamo kale ee gurigiisa isaga ha ku beerto qudaartii iyo waxyaabihii uu cuni lahaa dhan midda kale xaruntan waxay noqon doontaa insha allah xarunta ugu weyn ee galmudug ee ah xarunta diyaarinta tijaabada horumarinta geedaha ee galmudug wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa waxay si dhow ula shaqayn doontaa insha allah xaruntan si looga sablay gareeyo dhammaan deegaanada galmudug marka sidaa aawadeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha samafalka
kuwa ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay barnaamijkan si weyn ula shaqeeyaan, waayo waa barnaamij lagu horumarin doono dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaana diyaar u ah dadka deegaanka reer Wasileed iyo naadiga badbaado qaran oo kaashanaya wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa inay ka shaqeeyaan, joogteeyaan, abuuraan dhirtii, ku tijaabiyaan geedo kale iyo dhir kasta oo meeshaan ka bixi karta iyo deegaanada Galmudugba. Marka sidaa awadeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan rabnaa hay-adaha ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay si degdeg ah u soo gaaraan deegaanadan oo arkaan. Waxaa kalan ugu baaqaynaa wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanadan inay meeshaan la soo gaaraan ceel biyood si mashruucan uu noqdo mid taabagala. Insha Allah wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa waxay u noqon doontaa meesha maanta aan taaganahay xarun ka mid ah xarumaheeda. Waxay noqon doontaa xarunta ugu ballaaran ee insha Allah dhirta iyo daaqaba lagu tijaabiyo ee Galmudug ay leedahay.